dhammaan dadka Soomaalida ee ku nool waddanka Ingiriiska iyo guud ahaan qaarada Yurub waxaa lagu wargelinayaa in dukaanka Tawakkal Mini Market oo ku yaala xaafadda Edmonton ee waqooyiga magaalada London lagu keenay aanihi geela oo fresh ah. Dukaanka sidoo kale waxaad ka helaysaan oo la horumariyay culumta diiniga alaabooyinka quseeya sida kutubada iyo cajaladaha muxaadarooyinka, cunnooyinka kala duwan, cabitaanada. Sidoo kale dukaanka waxaad ka heli kartaa xawaaladaha kala duwan sida ladan iyo taaj. Waxaa sidoo kale dukaanka gudihiisa aad ka heli kartaa dawaar kuu tolaya dharka noocyadiisa kala duwan iyo weliba sida aad adigu dalbato. Alaabooyin kale ayaad ka heli kartaa oo aad mini marketka ugu iman kartaa haddii aad doonayso jumla iyo tafaariiq intaba. Waxaa gudaha mini marketka aad ka heli kartaa Sahal Travel oo meel walba dunida aad ka joogto kuu samaynaya in aad ka goosato tikidhada. Haddaba wixii talo iyo tafaasiil ah, kala xiriir taleefannada Tawakkal Mini Market.